halkani waa magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland. Waa suuqa weyn ee Nuyu Dayax. Waa goobta lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaa gabagaba maraya bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadweynaha qaybihiisa kala duwanna waxay u diyaar garoobayaan ciidul fidrida si ay ummadda muslimiinta adduunka ku nool ay ula qayb qaataan maalinta farxaddaasi. Haddaba telefishinka Star TV ayaa waxa uu dareenkooda wax ka weydiiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan suuqa, hadday ganacsato ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada. Habeenka ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo loo diyaar garoobayo ciidul fidridii weynaad ee Islaamka, dareenkaaga ka warran? Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Suuqa waxaan u soo galay inaan ka ciidno, ka adeegano. suuqna aad iyo aad buu sanadka xogaa dharka yar mooyaane si kale waa maasha Allah, waan aad baan ugu faraxsanahay. Macnii caaw inaan halanka adeegno adigana ma garanayo si gaar ah u salaaban adiga iyo xaafadda labadaba. Haa, aad iyo aad may waciidan aniga xaafadda, inkastoo xaafadda isan hore waa adeegatay, aan hadda kaliya ayaa. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Sheikh. Caaw halkan u soo aadnay, halkan ciidna u soo aadnay aniga ninkan saaxiibkay ah. Haddana aniga ilaa hadda ugu dhar baan doonaynaa, waan ciidaynaa insha Allah, waan soo dhaweynaa. Waxaa leenahay ciid fudud, waa leenahay ciid wanaagsan. ciidda hore iyo ciiddan kolba, ciidda hore aan halkaan ma joogo, laakiin ciiddan halkaana ku iidiya alxamdulillah rabbil caalamiin. Aad baa umaadsan tahay maxamedow saacad, aad baa umaadsan tahay maadaama ciidda hore aad ka mid ahayd dadkii maxooteen horey u ciiday, ciiddan nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan. Maxaa is oran kardhaa way kaga duwan tahay sidoo hore ciiddan ciidii hore? Ciidda hore iyo ciiddan, ciidda aad baa dadku badan yihiin oo baada'ay xoolihiina adero adugu maxamaleynayaa dad badan baa hadda jooga magaaladii, waa la saxagaa. Maxaa maleynayaa sidoo hore maahan sanad kor iyo sanadka, sanadkaa dadkood badan yihiin sanadkan, dadku aad baa la saxagaa baxay. Waxaan filayaa dad badan ba hadda aan garana waa maasha baa u suuq ujeedaa. Waxaan leeyahay ciiddan waa ciid wanaagsan, ciidda horena ciidda ciid dadkaana badan baa jecla. Magacayga saddexaan waa Ibraahim Xaashi Xasan. dareenkayga adiga kula waa maasha Allah, ciiddan ciid aad u weyn weeye, ciidii kale waa ka duwan tahay maasha Allah weeye. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtaan. ciid wanaagsan, ciid wanaagsan kulli caamaanta. Maxooteen dadka ciidan nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan, hadduu Allah awoodda leh maxooteen u ogolaado, waxaan lagu guda jiraa gabagabada bishii barakeysan ee Ramadaan. Bal waxaan noga warantaa dareenkaaga inay la wadaagtid ciidan sidaa aragtid? Masha Allah, wallahi waa ku faraxsanahay ciidan inaan ciido aan dhar gato meeshan imaado, waa faraxsanahay. aad iyo aad maxaa ugu rajaynaysaa maxooteen ummadda muslimiinta ee caalamka jooga? Ya insha Allah, ciidan ciiddeeda khayr iyo barwaaqo ku gaara dhihi lahaa. aad u mahadsan tahay. Magaca walaal? Magacayga waa Aamina. Aamino, maxooteen waxaa caawa lagu guda jiraa gabagabadii ciidan fidrida waxaa ka dhiman habeen sida dadku u badinayaan, waxaa nala wadaagtaa dareenkaaga? aad baa ugu faraxsanahay ciiddan, waa ciid aad u farxad badan. waxaa ka dareemaysaa shacabka iyo dadka si u ciidayaan oo dharka iyo kabaha loo gadanayo, iyo magaalada isbeddelkeeda oo aad looga saadaalinayo in ciidda si farxad leh lagu ciido. annagana dadka ciiddaas soo dhaweynayo in Ilaahay gaarsiiyo rajaynaya ka mid nahay. waa tahay awal waxaa la dhihi jiray ciidii hore dadka caban jiray xagga dharka oo kale, maahan dharkii lagu qanacsanaa. ciidan ma la oran karaa dhar quality oo fiican baa la keenay? Haa, aad iyo aad way dadaaleen, carwooyinka magaalada aad bay u dadaaleen. waa la keenay dhar lagu qanco iyo alaab lagu qanco, kabayaa lagu qanco. aad baa ciidda u shidantaa, caadi maahan baa. maxaa rajaynaysaa insha Allah subaxda la gaaro ciidda? insha Allah waxaa rajaynaynaa si farxad leh ku ciido, ku damaashaado. idinka Star TV inoo inii mahad celinaynaa sidaad nooga soo inaad naga duubtaan aan nooga sii. maxaa qoyskaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada maalinta ciidda aad jeceshahay inaad tirahayd? waxaan leeyahay maalinta ciidda qoyskayga, qaraabadeeda, ehelkayga, ummadda Soomaaliyeed, Islaamka, kullu caam antum bikhayr meel kasta ay joogaan. aad u mahadsan. magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya xagga dhaqaalaha ugu koritaanka badan, waxaana la sheegay in sanadihii u dambeeyey magaalada Garoowe ay noqotay magaalada koowaad ee xagga koritaanka iyo dhaqaalahaba kor u soo kacaysay marka loo fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. shareeca Yaasiin, shareeco telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Garoowe.